آخري أدون كبا وناق مله ليق للضادي أو قف مسلنا لبتو ليه هو النقانا وحكرنا شنو هو النقانا مركا مركا وجوه رئيسه وحنا تعسيو درينا دمان عدي كل ما تي هنو لين الله هون حريص سبحانه وتعالى عدي كل دواء عنتينا وحن الله وقبرينا إنه بوجا ديو هو يبكسدان وحن كلو ينا وحن سود وين حبتشو تنتي لبضع دينعبا هيسلو قلادين لكن وحيوبا هانتا حبتشو تنتي سي إن لهير جليو والله كلا قاعدة إذا مدا والله كلا فوجيو هو حبضو سيدا كوير قشو مركز الدحادنا وحن أوبا غينا أونلاين هاي ولا هذا هالوجو قلا هوشا أو جوجل نبادات هل يسوي مادو هو وحي لا تبانا يو هل لقى وضع هالو الله كلا تبانا يو هل لقى وضع هالو وهل يسوي مادو وحن كلا الله هالو إن ضد كده بدها كسو هالو يا أما دل فوق أما دل شارة سي هرون يا علاد دا إلهي كبغضا ولادي وات هالكا إن دكتي لبا يصدو الصندوق أما أفرتن صندوق إن كبغضا نغير تغير كين عروبتا يستيليس ليغو دادان ايو ليغو دا انتا دنبه هلوغو قنتدو وايو وحي نوبا هان هاي ويلي نوردا شاي ويلي نغر انتا مباهنين وحان كلاو ايانا وبا قدر ايا دادكا كو قرغورا وحيالا هان لغرغورا شوشيال ميريا لا يرادو وحيالا لغو قرغورا أما دبكا كسي شيدا ايانا وحان لاي إلهي كبغدا يدنكونا إلهي أسو النقضا إلهي كغح شودا إيادو مركو ربا ديغا مسلم كو حارانها حدا نبشان ايوا بشي حرمضا لحد بلاي حرمضا ها حتى قال ذي المشركين تي عربيداني دقال مجن مركا إلهي كبغدا كو دقال ميا كو الشيدايا كو وضوبا إلهي كبغدا بان لا يهي باقا نبادينا وحكوة انشاهي هاي هير لاس عانود أبا قبل كالصول وحوية وحي دينتي وحنو لانا تحسيبان ولانا هاي سبري إيمان الله نكسي وينا قوضا دينتين وحبو كان الله بوغد دايو وادت كيني وينا قوضا داو عمين وينا قوضا دينتين een dunidana fidmadu way de waligeed bay soo dhacaysay laakiin fidmada waa la qabowtiyaa een al fidma ashadda min al qatl fidmadu way ka darantahay wax dadka dhinta fidmadu haday si socoto de dilkuna uu imanaya waxaan leenahay hal la joojiyo een baaqi ay soo saareen een labada darafba anuna hadaan dhaqanka nahay Soomaaliland waan ku raacsanahay waxaan leenahay waayelka garxajis waxaan leenahay baaq aan u direyna in la joojiyo xabada een waayo hadaan xabada la joojin waxba ma hagaagayaan garaadada waxaan leenahay abtiyaal joojiya een dhalinyarada qoriga sida tan la hadla baaqan hirgeliya darafka dawladuna waa si leeg een waana een waligeed baad dadka wada abadeeri haba dhirto way xuqdaayo way iska dhici doonta إلهي القرآن كيسا وحكوية وإن ضعيفتان المسلمين يقتتلوا فأصلحوا بينهما رما وحن إصلاح بانو يسو تشيدي لنا واجب بانو فإذا مسلك وحشكو لي إن لا يسكون استحيو باغ نبدا يد بانو يسو دي لنا واجب بيدو كتا قاطا بشان لو الرجب وبريه بشهور الحرم كي الرجب يخوض حقه بعرب تراها رجب كا وبريه أن لدقال لم يترين أن ديقى بإسلام كالدادي ترين وحوه وحن لنا تانا إلهي كقبغة وحن ودي هاي حبدا توتية دتك في المضى وضنا وحولانا هاي ميديها دتك وحكا قرية هذا الله بينتها قرية أنا جاي أنا وصل دام بدأ عصا ويجا قرية أيام لو في حاجة قرية في سويتك هذا الآن عورن وحوي وركدة يا أم مضى وحي نقول ورته واحد جالس يلعب ملك بقى لبضة إلى قربات صارا ولا يدك قرية وحنا أم مضى أكوك على لسان آخره ولا يدي ويديليا هذا نفك بقى على دي بعترس ودك دعين وحنولانا هاي een nabadgelyo nabadgelyo waxaanu kala leenahay dadka lacagtooda ku bixilayna een inay fidmad ku dhigan labada daraf dhinacay doontaba ha noqotee ama ummada isku diray aakhira waa laydi weydiinaya naar baydu ku noqolaysa taana waxaanu leenahay war ummada dhibaato ka shaqaysanina dadkaana waxaanu leenahay wixii dhibaateysan gurmad halaga gaaro anagu waxaanu leenahay baaq aan nabadeed waxaanu doonaynaa colaada soo naga xanuun badan baynu haysa xuduud badan baan la leenahay reerka dagaal ku dhacay reeraha kale ka sii tirsayna xuduud badan baan la leenahay waadadaana kala maarmin waadadaan isku midnahay waa dad ka dhintaba aanu garanayno halka naxayno waxaan leenahay baaq nabadeed saaka ma jiro baaq xabad joojin baa jira waxaan leenahay xabadda hal la joojiyo
dawladdu way ku dhawaaqday in xabada joojinayso taraf kale uu ku dhawaaqay laakiin shuruud buu ku xiray tii dawladda kale ma yahay shuruudda ograadadu laba shuruud bay ahayn oo in argagixisadii dawladdu sheegtay laga noqdo iyo in ciidanku ka baxayn gobolka sool ama la saaran xariirheeda anigu tii argagixisada ka hadli maayo deni shucuub ahay dawlad baa sheegtay yada ugu cadeyn doonta laakiin ciidanka sool jooga wuxuu la mid yahay ciidanka hargeysa jooga wuxuu la mid yahay ciidanka boorama jooga wuxuu la mid yahay kacaar gaabo jooga waa ciidan Soomaaliland wuxuu dheer yahay waliba ciidamada kale amar dowladeed iyo tala taliyahooda amarkooda ku tagaan meesha joogaan kanidii ka kaxeeyay ciidankaas isagoo og fadhiya ayaad gumeyskeysiin haddana yagoori baad geysiin haddana arhi cadayaad geysiin haddana la socod baad geysiin intaba ciidanku wadin daba socday idinka meel walba qabsanayo oo geynayay cidda laga qabsanayay reer Soomaaliland ma yahayn waxay ahayn Puntland wuxuu igu dhaartay hudheelka xamdi ninkii horday maanta la socod la qabsaday inaan ogeyn iyadoo Puntland haysataan seexday waxa soo toosayday Soomaaliland haysato war ciidankii sidaa idinku aad u wadeen saaka ha baxo talaha ku baxo bixiso xamaayo ciidanku meel kale uu deeyi karaa talaha ku baxo ciidankaas ciidan gumeysi maaha ciidankaas ciidan gumeysi maaha garadada waxaan leenahay ciidankaas ciidan gumeysi maaha waa ciidan Soomaaliland waa ciidanka idinku meesha geysatay waxa kaloon raacinaya anagu hadaanu garxasina waxaan diyaar u nahay afarta nin oo madax dhaqameed ah oo idin dhex fadhiista oo xabad joojinta ilaaliya oo meeshii wax ka khaldamaan sheego in adalkaas wax ka khaldamaan taasaan diyaar u nahay oran mana sida reeraha kale baa qoban dareyna waxaan doonaa dhexdiina inaanu galno inaanu ku dhimanno inaanu labadiiba garabadeedii baa tiine inaanu wax ka qabanno ninka meel kale ka yimid dabka shidayo jooji ninka reer Soomaaliyeed dabka shidayowna jooji waxaan halkan ka taxseedeynaa dadkii ku dhintay dagaalkii ka dhacay laascanood iyo agaarkeeda waxaan leenahay Ilaahay wixii dhintay ha u naxariisto wixii dhaawacmayna Ilaahay ha u boogadheeyo intaas waa taxsi aanu gaarsiinno dadka walaalahay dadka walaalahayaga halka dhibaatooyinka ay ka soo gaadheen in waxa kale aan doonaynaa halkan aanu kala hadalo oo aanu soo dhaweyno xabad joojintii dawladdu ay ilaamisay xabad joojintaasi waa muhiim waa furihii wada hadalka iyo is afgaradka waxaan ka codsaynaa labada dhinacba xabad joojinta ay loo dhigan ogolaado oo labada dhinacba laga soo dhaweeyo oo dabka baxaya intaanu ugu sii fidin halka lagu joojiyo oo la maqlo xabad joojinta haddii xagga xukuumadda ka timid dhinaca kalena waxaan wax garadkooda ka rajaynayaa insha Allah inay iyaguna la qaataan xabad joojintaas oo laascaanood maanta magaalo weyn oo dee ay Soomaaliland leedahay bay ahayd laascaanood maanta waa laga qaxeeyay dadkii loo soo celiyo oo loo nabdeeyo oo gogol loo dhigo oo loo wada hadlo xabad joojintaasi waa furaheedii xabad joojinta ciidankana halka la qaadaan u leenahay in labada dhinacba ha qaataan baan leenahay xukuumadayda waxaan leeyahay xukuumadda waxa laga doonayaa dul fara badan inay sameeyso dadkani waa shacabkeedii jamhuuriyadda Soomaaliland baynu ku wada nool inaga dhaxaysa taasina wax ku wada nahay taasina nabad ku haysanay dawladihii hore waxaan leenahay luqadii ay kula hadli jireen in sool xukuumadda maanta kula hadasho oo markasta waxa loo baahay inaan xabadi shaqeyne inuu aqligu shaqeeyo oo waxa la yiri tolka xoog laguma maamulo xoog laga daayo dadkan waa dadkii wadankii nala lahaa waa walaaladeen waxba ay naga dhaxeeya halka xukuumadda waxaan u leenahay dulqaad fara badan ha sameeyso ilaahu wanaag baan doonaynaa oo aanu la doonaynaa dalkayaga oo dadka colaadu qaysata aanu leenahay ilaahu nabadgelyo si aamiin ilaahu bogooda burcad isku mari ilaahu xumaanta ka saar ilaahu tus waraagooda iyo walaalimadooda ilaahu tus idii dhimatay dhinac kastaba ha noqotee waxaan leenahay ilaahay naxariistiisa ha siiyo wanaagaanu doonayna wanaagiinaanu doonayna haddaan reer laascaanootiin iyo haddaan dulbaanta diinba waxaan leenahay qaata walaalayaal xabad joojinta oo xabad joojinta dawladdu ku dhaaqday waanu taageeraynaa idinkuna shuruudaha ku xidhan shuruudaha ka daayo oo nabadgelyo iyo xabad joojin rasmi ah bilaa shuruudaha idinku qaata sidaa ha ku dhaqan gasho waxaanu jecelay inaanu dhexdiina nimaadno inaanu walaalnimo ku nimaadno inaanu wanaagiinaan doonan dhan walba wanaagadan doonaan aanu ku nimaadno edi wax laydigaga qaldan yahay
oo dawladdu idiga qaldantay inaan dawladda u sheegnaa baan u baahanay hadaa idinku qaldantina walaalkiin baan u nahaynaa ka daayo walaalayaan garaadadow garaadaatiin garaadkii reerkaatiin garaadkii iyo maskaxdii garaad waa garaad waa maskax waxa weeye halku joogo kii aan dhulku ka dilaaci jirin baa laydiga baahay nabad ku taliya ka soo noqda culaada qaadateen iyo qadiyadii aa ku dhawaaqdeen walaalayaal ka soo noqdo oo nabadda u soo noqdo wax dhaama ma hayno oo haddaa wax tabaraysaan wax tabasho waa la daweeyaa laakiinse war waxaan qaba waxaynu ku nabad iyo caanamaale soddonkaa hore anigu mid aan maanta dhulbahantay iyo isaaq ahayn baan uga baqayaa inayna soo dhex gashay dowladda soomaaliya waxay la nagaa weyday gamca dowladood sheegiya ku jiray war mala anigu waxaan leeyahay gamco kale ayna soo galay baan leeyahay war sidaynu ku dhaqmaynay ee soddonkaasanood aynu ku dhaqmaynay ee nabadda aynu ku dhisannay ee aynu doorashada ku qabsanaynay walaalayaan oon u soo noqonno xabajoojintii aada ku dhawaaqdeen dowladda iyo garaadaduba waxaan leenahay hirgeliya waa in la hirgeliyaa awalan waa in ciida kala kala qaadaa haddaan ciida kala kala qaadin xabajoojo soconaysaa iyo mid suurogelaysaa midna ma jirto dowladda waxaan leenahay iyo garaadada labadiinuba ciidanka kala qaada haddii meel la kala tegayo kuwii horea lagu kala tegi lahaa inta soo cadha halkaasu bay isugu iman doontaa bartaa iminka la ysku dilayo mayadoo nabada isugu iman doontaa haddaba intaanay halkaa inagu dhaafin wixii dhinteen allah u naxariistee aanu nabad ka shaqayno waxaanu leenahay anagu waxaanu odayaashaanu ku raacsannahay baaqa nabadda weliba annaga gaar bay noo soomaaliya haddaanu gobolka sool nahay dee nimankaa isku degaan baanu nahay isku ood baanu nahay maanta colaadaasi annaga nama dhaqday nabadgelyo dhulbahanti lala qaato unbaa dhaqda waxaan leenahay xukuumadda sidaad xabajoojinta ugu dhawaaqday ka dhabeeya dhulbahantina waxaan leenahay soomaaliland nabad unbay nagu wada deeqaysaa colaad waxa laalay waxay ka qabanaysaa ma jirto walaalayaa nabadda qaata dadkii dhintana ilaahay ha u naxariisto dadkii dhaawacmayna ilaahay ha u boogadhayo annagoo ah sulaadiintii iyo cuqaashii iyo madax dhaqameedkii soomaaliland baaqaas waa baaq nabadeed waxaanu leenahay wixii dhintay ee dagaalkaa ku dhintay ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo waxaa dhaawacaana ilaahay caafimaad sareecana ha siiyo intaa kabacdi waxaanu leenahay dagaalkaa ha la joojiyo war waxaanu leenahay intaan xabaaruhu badan oo agoomuhu badan oo naafadu badan waxaanu leenahay intaasu ayna ku filanee nabadda ha la xidho aan kogosha isugu nimaadno aan nabad isugu nimaadno dowladdana waxaanu leenahay xil baa ku saaran tanaasil baa lagaa doonayaa dul baa lagaa doonayaa waxaanu halkan baaq dheer uga jeedinaynaa madax dhaqameedka nala midka ah ee reer laascaanood waxaanu leenahay walaalayaal waxaanu idinka codsanaynaa walaalayaal waxaanu idinka baryaynaa aanu idin weydiinaynaa aanu leenahay walaalayaal inaga joojiya xabadda iyo colaadda walaalayaal colaad wiil baa ku dhintay wiil kuma dhasho xukuumaddana waxaanu leenahay xukuumaday dadkan dhimanaya iyo kuwa dhaawacmaya iyo kuwa maxaanku aaday labada dhinac ba idinkaa mas-uul ka ah la yimaada wixii ay labadaa dhinacba ku qanci lahaayeen ee ay ku baaqan lahaayeen dhibtoodu ee ku baaqan lahaayeen dhimashadoodu taasaan idinku boorinaynaa waxaanu aada iyo aada usoo dhoweynaa xabad joojinta ay xukuumaddu bilaa shuruud ahay ku dhawaaqday waxaanu idinka rajaynaynaa garaadada halkaas inay iyaguna la qaataan waabay la qaateene inay siday u fuli lahayd ee ay maxaanku ay u hirgeli lahayd ay kala shaqeeyaan xukuumadda xukuumadduna inay dulqaad la timaado oo ay aqbasho oo ay soo dhoweyso wax kasta oo ay xabad joojintaasi ku suurtogelayso